magaca filimku waa Blood and Bone. Bilowga filimka waxaynu aragnaa koox gangster ah oo damacsan inay xabsiga ku dhex dilaan maxbuus lagu magacaabay Bone. Dani ayaa Bone ugu digay inay jiraan koox doonaysa inay isaga dilaan. Kooxdi gangiska markay suuliga soo galeen ayaa ay Bone dhinaciisa soo aadeen. Ninkii kooxdan hoggaaminayay ayaa Bone u sheegay inuu ka shalay doono inuu diiday inuu kooxdooda ku soo biiro. Bone ayaa markaa shark iska siibay isagoona raggan u sheegay inuu siinayo fursad ay meesha kaga baxsadaan. Laakiin hoggaamiyaha gangiskan ayaa ku jeesjeesayay warkii uu Bone dhahayay waana uu soo weeraray. Bone si degdeg ah ayuu ninkan garabka ugu dhuftay mindidii uu watay. Raggii kale ee kooxdan ayaa isku dayay inay Bone waxyeelayaan, laakiin si xirfad leh ayuu dhammaantood u garaacay. Wuxuuna hoggaamiyahooda u sheegay inay tani cashar ugu noqon doonto si uusan dad kale u weerarin. Kadib Bone ayaa xabsiga ka soo baxay wuxuuna aaday hotel si uu u kiraysto. Wuxuu la kulmay mulkiilihii hotelka oo lagu magacaabay Tamara, waxayna tusisay qolkiisa iyadoo u sheegaysa inay wax dhibaato ah u rabin hotelkeeda. Bone ayaa wacday inuusan dhibaato u keenaynin. Kadib wuxuu tagay goob lagu qabanayay tartan dagaal, isagoo daawanayay laba nin oo dagaalamaysa. Waxaana markaa halkaas yimid gaari qurux badan oo uu kasoo degay nin James la yiraahdo. Kadib ninkii tartanka qabanayay oo lagu magacaabay Bimball ayaa ku dhawaaqay dagaalka xiga, kaasoo u dhexeeyay laba dagaalyahan oo uu midkood watay James, kaasoo lagu magacaabay Hammerman oona ahay dagaalyahan aan weligiis laga adkaanin. Markii uu labadii nin dagaalkooda bilaawday ayaa Hammerman uu ninkiisa xun u garaacay waana u guulaystay. Bimball wuxuu lacagii sharad ahaanta loo dhigtay siiyey James, wuxuuna koray gaarigiisa si uu meesha uga tago. Laakiin wuu la yaabay markuu arkay Bone oo gaarigiisa saaran, wuxuuna mooday inuu rabo inuu dhaco. Laakiin Bone ayaa ninkan ka dalbaday inuu Hammerman dagaal u balmiyo. Maadaama aan xirfadiisa la hubin, Bimball ayaa markii hore ka diiday, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay lacaga fara badan si uu ninkaas ula tartamo. Bone ayaa markaas $200 ninkan ku wareejiyey, isagoo sheegaya inay tani tahay lacagta dhan ee uu haysto. Dhinaca kale waxaynu aragnaa James oo uu soo wacayo nin lagu magacaabo Franklin, kaasoo ka dalbanayay inay u dhameeyaan nin Daryl la yiraahdo. James waa u aqbalay, wuxuuna ogaaday in Franklin uu saaran yahay gaari u dhowaa. Kadib Bimball oo Bone la socda ayaa James u yimid, isagoo u sheegaya in Bone uu yahay dagaalyahan cusub. James wuxuu dareemay in Bone uu indhaha la raacayo saaxiibtiisa Angela, taasina waa uu ka carooday, wuxuuna u sheegay inuu sidaas u eegin. James ayaa markaas meesha ka tagay isagoo la socda raggiisa. Bimball ayaa qabanqaabiyey dagaalkii ugu horreeyay ee Bone, wuxuuna la dagaalamayay nin weynin badan oo shuruq ahaa. Bone waqti dheer kuma qaaday inuu ninkan cashar u dhigo, isla markiina waa uu ka adkaaday. Bimball aad ayuu ugu farxay guushan, wuxuuna sheegay inuu u balaminayo dagaal kale si uu caan u noqdo, markaas kadibna uu u balamin doono Hammerman. Bimball wuxuu bilaabay inuu Bone u sheego in Angela oo ah saaxiibada James uu qabi jiray nin kale, kaas oo ay ur u lahayd. Laakiin James ayaa xoog uga soo watay kadib markii uu ninkeeda qoorta u geliyey kiis dil, taasoo keentay inuu xabsi galo. James wuxuu cunugii Angela geeyey meel aan la garanayn. Angela laga soo bilaabo markaas ilaa ay hadda murugo darteed ayay daroogo u isticmaashaa. James iyo raggiisu waxay la casheynayeen Daryl iyo gacalisadiisa, kaasoo ahaa ninkii uu Franklin soo dalbaday in la dilo. Intii ay si farxad leh u casheynayeen ayaa James uu soo qabsaday Seif, wuxuuna ku muday Daryl. Wuxuuna Hammerman u sheegay inuu TV-ga daaro si aan qayladooda loo maqal, oo Daryl ayuu u sii dhameeyey. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Bone oo hoteelkiisa jooga. Dhan kale, James ayaa Angela u carooday kadib markii ay daneyn weysay. Maalintii xigtay James wuxuu la joogay mid ka mid ah raggiisa oo lagu magacaabay Teddy. Teddy wuxuu James tusiyey muuqaalka dagaalkii uu Bone guuleysanayay. James ayaa ninkan ka dalbaday inuu u keeno macluumaad Bone ku saabsanaa. Hoteelka waxaynu aragnaa Tamara oo u yeeraysa Gerard kadib markii uu la hadlayay niman aan la garanayn oo waxay u sheegtay inuu ka soo tago. Robert oo waayeel ahaa ayaa soo baxay, isagoona raggan u sheegay inay meesha ka tagaan, laakiin waa ay diideen oo aflagaada ayay bilaabeen. Kadib Bone ayaa soo baxay oo isla markiiba meesha ayay ka carareen. Bimball ayaa yimid si uu Bone ugu wado goob uu dagaal ka socday. Waxayna daabanayeen laba gabdhood oo isdagaalaya. Mid ka mid ah gabdhahan oo lagu magacaabay Freta ayaa dagaalkii ku guuleysatay. Bimball wuxuu u tagay nin lagu magacaabayay Tatu, kaasoo dagaalyahanno badan watay. Wuxuu ninkan ogolaaday in Bone uu la dagaalamo mid ka mid ah raggiisa. Kahor inta uusan dagaalku bilaaban, Bone wuxuu ogaaday in ninkan ka soo horjeeda uu yahay nin iswaal badan oo aan iska warhaynin. Markii uu dagaalku bilaawday, hal fiir oo keliya ayuu ku dhuftay, taas oo uu la soo kici waayey. Bimball ayaa Tatu sheegay in Bone uu sidoo kale ka adkaan karo laba nin. Tatu ayaa laba nin soo dirsaday. Bimball wuxuu rabaa in lacagta sharadka laba jibaar laga dhigo. Markuu dagaalku bilaawday, Bone ayaa hawada u diray dagaalyahankii koowaad, kadibna wuxuu qabtay kii labaad oo uu gacanta ka jibiyey. Bone wuxuu sheegay inuu mar kale diyaar u yahay inuu dagaalamo waa haddii lacagta sharadka la laba jibaarayo. Tatu toban nin ayuu soo dirsaday si ay Bone ula dagaalamaan, laakiin Bone wuxuu maareeyey inuu dhammaantood ka adkaado. Bone ayaa lacagtii xoog ugu qaatay Tatu maadaama uu diiday inuu dhiibo. Fareeta waxay ka heshay Bone, waxayna siisay lambarkeeda.
بون حسي وذي تبر كيسا أو بيمبول أي دغالة بدن أبلمي كواس أو سفوت وقت كان يي بون بيمبول عجب بدن أي سنة كسمين يين وحين أم وقتها إني عن نقدين بون حك لو كخب قاتي دغالة هير سرقها كواس أو دمان توت أو سد بيري أو قول سنة يي وحين أرجع بون هوتيل كلا بنيا تمارا أي داو عير كأركتي وأين كده ويسي بون حك تمارا وح كويدية عرورت أجوكتها waxay sheegteen caruurtan ay koronaysay ilaa iirantood marka laga reebo Gerard kaasoo ay kaliye koronayso muddo sanad ah subaxdeegtay Tamara waxay daaqada ka arkaysay Bon October siinaya Gerard aad ayay ugu farxday dhanka James wuxuu gaar ku bursanayay haweenay uga shakiyay inay sirtiisa faafisay haweenaydi waxay ka bareysay inuu san dilin laakin James ayaa si naxariis leh baabuurka u marsiyay Roberto wuxuu arkay wax uu James sameeyay oo James ayaa teed u sheegay inuu dhaqaaqo waxaa la gaaray maantii uu Bon la dagaalamay lahaa Hammerman kaasoo markaas Teddy baabuur la saarnaa Teddy wuxuu ninkan ku duray cirbad daroogo ah taasoo awood siinaysa Bimbol wuxuu James u sheegay in Bon uu dagaalkan ku guuleysan doono dagaalyahanadii ayaa markaas dagaalka isku diyaariyay Hammerman wuxuu isku dayay inuu Bon yid la helo laakiin Bon oo ahaa nin xawaare sareeya ayaa feerarka ninkan u gambinayay kadib haraanta kulul ayuu Hammerman la helay wuxuuna sii waday laadadkiisa ilaa uu ninkii weynaa ka adkaado Bimbol ayaa ku dhawaaqay in Bon uu yahay guuleystaha wuxuuna u tagay inuu lacagtii sharaf ka soo qaato James kaasoo aad u xanaaqsanaa kadib James ayaa Bon ku casuumay cas sharaf si ay guushiisa ugu dabaaldegaan Bon iyo Bimbol waxay aadeen gurigii James Bon markuu James saaxiibtiisa arkay ayuu bilaabay inuu indhaha la raaco James ayaa tani ogaaday wuxuuna Bon u sheegay inuu xafiiska u raaco James ayaa sheegay inuu aad u xushmeeyay ragga feeryahanada ah wuxuuna u kaxiyay qol ay seefaf yaaleen Bon wuxuu sheegay inuusan ku fiicneyn dagaalka seefafka kadib James wuxuu bilaabay inuu Bon uga sheekeeyo Franklin kaasoo ah gangster weyn oo ganacsi badan leh Franklin wuxuu sidoo kale maamulaa tartamada dagaal kuwaasoo malaayiin dollar shirad ahaan loo dhigto Franklin waxa uu wataa dagaalyahan khatar badan oo aan marnaba dhinaciisa dhulka la dhigin James wuxuu rabaa in Bon iyo ninkaas ay dagaal isku baxaan isagoona shirad ahaan u dhiganaya $5 million waxaa Bon loo sheegay inuu taajir noqonayo haddii uu ninkaas garaaco oo mar dambena u baahnaan doonin inuu dagaal kale galo Bon wuxuu sheegay inuu kasoo fikirayo James wuxuu dareemay in Bon uu weli indhaha la raacayo Angela taasoo raadinaysay daroogo uu James qariyay James ayaa Angela soo waday si ay Bon ugu qanciso inuu ka qayb qaato dagaalka uu la rabo gudaha ayay galeen laakiin Angela biskoolad ayay la soo baxday iyadoo Bon u caga juglaynaysa Bon iyadu si fiican ayuu u garanayaa sababtoo ah iyadu waa xaaska saaxiibkiisa Dani ee xabsiga kula jiray wuxuuna Dani ka dardaarmay xaaskiisa iyo wiilkeeda ka hor inta aan la dilin Bon saaxiibkiisa Dani wuxuu xabsiga u galay James dartiisa waxa kale oo James soo diray koox gangistara ah si ay Dani xabsiga ugu dhex dilaan Bon wuu la yaabay wax Angela ku dhacay iyadu waxay sheegtay in James uu ku qasbay inay la joogto kadib markii uu dilay ninkeeda wuxuuna ka watay wiilkeeda kaas oo aysan ogeyn meesha uu joogo Bon ayaa u sheegay inuu garanayo halka uu joogo oo uuna diyaar u yahay inuu u wado kadib labadoodu ayaa soo baxay iyagoo iska dhigaya inay waqti fiican wada qaadanayaan Bon wuxuu James ku codsaday in Angela ay banaanka u raacdo Bon wuxuu Angela geeyay xarun dhaqan celis ah si looga daaweeyo daroogadii ay qabatimtay kadib wuxuu waday inay aragto wiilkeeda James wuxuu u baxay inuu Franklin kula kulmo gurigiisa wuxuuna diyaar u yahay inuu $5 million uu sharad ahaan u dhigto waa haddii uu ogolaanayo dagaalka u dhexeeya Bon iyo dagaalyahankiisa Franklin markii hore waa u diiday laakiin ugu dambeyntii waa u aqbalay isagoo sheegaya inuu dagaalku dhacayo 3 bilood kadib Bon wuu la yaabay inuu hotel ku arko booliis kuwaasoo soo helay meedka Roberto Tamara waxay ka murugaysnayd geeridii Roberto Bon wuxuu ogaaday in James ay raggiisa dilkan ka dambeeyaa maxaa yeelay Roberto wuxuu arkay James oo haweenay dilaya Bon wuxuu qalbiga u qaboojiyay Tamara subaxdii Bon waa u naxay markii uu arkay James oo guriga jooga James ayaa la yaabay in Bon uu Angela ka soo tago oo uuna Tamara u yimaado wuxuu kaloo sheegay inuu diyaariyay dagaal u dhexeeya isaga iyo dagaalyahankii Franklin laakiin Bon ayaa James ka naxiyay kadib markii uu sheegay inuusan ka qayb gali doonin wax dagaal ah James ayaa xanaaqay oo sheegay inuu khasaarayo lacag $5 million ah oo dagaalka sharad ahaan u dhigtay James wuxuu markaas damcay inuu seefta gasha kala baxo laakiin Bon ayaa ka qabsaday James wuxuu biskoolad ku qabtay Tamara wuxuuna Bon u sheegay inuu iyada iyo caruurta ay korinayso uu dilayo kadib markii uu James baxay Bon ayaa Tamara u sheegay inay caruurta wado oo ayna meel kale si kumeel gaar ah u tagaan Tamara iyadoo aan doorasho kale haysan ayay aqbashay waxayna isaga u sheegtay inuu ka daba haro James wuxuu Teddy ka dalbaday in Tamara iyo Bon laga takhalluso Hammerman wuxuu u tagay Bimbol wuxuuna weydiiyey halka uu Bon joogo isagoo garaacaya isla markiiba Bon ayaa halkaas yimid kaasoo Hammerman dilay sidoo kale kama uusan reebin raggii la socday James inantiisa ayaa timid taasoo aabeed u sheegaysa in Angela ay ku aragtay isla xaruntii dhaqan celiska ay iyadu ku jirtay James wuxuu halkaas u diray Teddy si ay Angela u dilaan laakiin markii qolkii galeen ayay arkeen Bimbol oo qori kusoo taagaya
بون ايا قداشو دكا صوب بحي كاسو لمان تود عشرو لكي اونا دلي سو كلا بيمبا لوحو دلي تيدي جيمس وحسكو داي انو تيدي لحريرو لكن بون ايا تلافن كخبتي كاسو اوشيغا انو دلي دمان رقيسا او اساقنا كسو وجهان يهي جيمس وحوني كان اوشيغا يهالك او اوغو امان كرو كدبنا وحو اوعي فرانكلين اساقا اوشيغا ان ما انتو دغال كود عيو بون وحو ادي فرانكلين صوبتو اهالكاني وا قوبتي او جيمس كو بلميي بون gudaha ayuu galay wuxuuna arkay James iyo Franklin oo la joogara kale kuwaas oo sugeeyay inay daawadaan dagaalka dhexmara doona Bon iyo dagaalyahankii Franklin James ayaa Bon u sheegay in hadii uu dagaalkan diido uu Tamara isaga bedelayo Bon ayaa markaas ninkan xasuusiyay inuu ugu argudi doono saaxiibkiisa qaaliga ee Danny kaas oo isagu u dilay James wuxuu qirtay in Danny iyo Roberto u dilay laakiin markaas ka moor qabo in Bon uu muqaalka duubayo kadib muqaalkii wuxuu u diray Bimbol kaas oo isna booliska wacay dagaalyahankii Franklin ayaa yimid kaasoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu Bon dilo wuxuu bilaabay inuu Bon ku jajeeso ugu dambeyn dagaalkii ayaa bilowday Bon wuxuu ogaaday in ninkan uu yahay dagaalyahan ay xirfadiisu sareeyso oo markaas si naxariis dar leh ayuu ninkan u garaacay ilaa uu dhig kama tago laakiin Bon ayaa markaas is dhiibay ka hor inta aysan ciyaartu dhammaan taasoo qof walba ka yaabisay wuxuuna tan u sameeyey si uu James u khasaaro lacagtii $5 million James ayaa xanaaqay wuxuuna la soo baxay safety-sa si uu Bon u dilo Franklin ayaa ragis ku amray in Bon seef loo dhiibo si uu dagaalku cadaalad u noqdo. James wuxuu la yaabay in Bon uu xirfad u leeyahay isticmaalka seefaha, taasoo cagsi ku noqotay warkii uu horey ugu sheegay. Bon waxa uu suurtagashay inuu James gacanta ka gooyo kadibna uu meesha ka cararo, sababtoo ah booliska ayaa meesha yimid si ay James u xiraan, kaasoo markaas Franklin u caga jugleynayay isagoo sheegaya inuusan cafin doonin. Angela waxay soo dhameystay dhaqan celiskii, waxayna timaaday hoteelkii sababtoo ah Gerard wuxuu ahaa wiilkeeda oo Tamara ayaa u korinaysay. Ugu dambeyntii Angela iyo wiilkeeda dib ayay u midoobeen, waxayna Tamara ogaatay in Bon uu hoteelkan u yimid si uu Gerard u ilaaliyo. Tamara waxay Bon ka codsatay inuu hoteelka sii joogo, laakiin wuxuu u sheegay in howlgalkiisu u dhammaaday. Wuxuuna ka codsaday in Angela iyo wiilkeeda ay u ogolaato inay la joogaan. Kadib markii uu macsalaameeyay hoteelka ayuu ka soo baxay, wuxuu sidoo kale macsalaameeyay Bimbol isagoo u sheegay inuusan dagaal kale ka qaybgali doonin. James wuxuu galay isla xabsi uu Bon ku jiray bilowga filmka. Franklin ayaa gangistarada u sheegay inay James dilaan maadaama uu horey ugu cag jugleeyay. Halkaas ayuu filmkii ku dhammaaday. Waadna ku mahadsantahay daawashada.